maamo magaceedu ilaado xaal ismaan in taaso runtii xaaladeeda caafimaad ee indhuhu ay aad iyo aad u liiteen dhaqtar baan u geeyney check up kiba la mariyay waa la soo checking gareeyay caafimaadkeeda indhaha oo dhan wuxuu dhaqtarku noo sheegay in maamada ay kaga furmeen indhaheeda biyo shalayto farxad adduunka farxad ka weyne may jirin dee maantana kaba sii daran markaa ilaahay waxaan filayaa ha idinka jisaa isiiyo ilaahay ha idin gargaaro anigana dareenkayga iyo farxaddayda lamaba soo koobi karo markaa maadaamaan hadda birtan kuu keenay talmas leeda waad ka faa'iidi doontaa ama waxbay kuu sahay waad faa'iidaysaayo sidaasaad odhanaysaa haddaad doonta waxaad arkaysaa wixii kuu soo hortoogay ku taageeraysaa faa'iida weeye aftal weeye iyadaaba ugu fiican tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ee premier bank isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee umma center waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha somaliland kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha waxaana ugu dambayn kala saari doona xildheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana waxaa hadda soo galaya ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Armas waxaa iminka soo galaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan labaad soo dhawaada ku soo dhawaada tartanka adeega bulshada jaamacadda Somaliland waa wareegii labaad waa ku faraxsanahay inaad wareegii labaad soo gudubteen halkan waxaan ku hayaa mashruuc ay aad ku tartamayseen intaanas idinku rajinin annaga iyo bulshada waxaad na wadaagtaan dareenkiina ku wajahan tartanka iyo wejiga sanabaad horta bismillahi raxmaan raxiim magaca tiimkayga wuxuu iwa taageero oo ka socda jaamacadda Armas waana ku faraxsan horta inaan wareegii labaad usoo gudubnay tartanka adeega bulshada ee premier bank u qabanayo dareenkayga oo lahay horta alxamdulilah waan faraxsanahay ana mashruuca mashruuca inuu ku bilaaban yahay waqti waqtigii hore ku bilaaban yahay qarashku qarashkii hore uu ku bilaaban yahay xafil isan guul khayr insha Allah sooma ay dikt ama yeb shubaba nala wadaag waxa idin soo baxay mashruuca tartanka noo soo baxay waxa weeye caawi qof arag naafaka ah oo danyar ah oo noloshiisa wax muuqda ka bedel waa taay xafilaya mashruuca anaran waqti baan baadin soo baxay in kana sidoo kale ميديا بعيدنا على ميغة جيرنيا عدو ما سنتي وحانا ترتمياشا لو شاقين اي عاويان ونلوشي سوح موغدا كبدلا قفارا قنا فكا وضيارا وحانا اي هدى قودا قليان سيدي اي هوشا وقرشين لهاي قدامي وري قوري سو قودا بني شروع عيني عصوبين قادر نامك كيسي نحن نقول عنك ان قف ارق النافكا ونلوشي سوح كبدلو kaabad haqiin ku duulayna blankeen iyo xilmi doono baan qorsheysano sayno inta wax wax qolo qabano barta dowr meelood ba ayaa fiican inaynu ka eegno qofkan aragga naafada ka haday dhaxaatirta noqoto hadii ay dib kaamiyada noqoto marka meel kasto aan marayno inuu assessment gareeyna insha Allah ku raacana oo id ku raacsana falanqayn iyo dood dheer kadib tartamayaashu waxa isla qaateen sida ay hawsha u galayaan waxaana ay bilaabeen in baabuurtooda ay fuulaan kooxda ka socota jaamacadda Armas ayaa raadinaya qof aragga naafaka oo danyara si noloshiisa wax muuqda uga bedela waxaana baadigoob ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen qof ku habboon tartamayaasha ka socday jaamacadda Armas ayaa hadda helay ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen haatanna tartamayaashu waxay bilaabayaan inay gudagalaan hawshooda oo adeegii bulshada ay wadeen u qabtaan hooyadani aragga naafada ka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ardayda Armas waxaan usoo gudubnay wareegii labaad waxaana loo dhiibay kays ahaa inaan xalino in qof aragga naafaka ah aanu dee u hawl fudaynoo noloshiisa wax ka bedelno
كدب مركين رادين دير قلي وحي مدى ساعدان اغو قادتي وحن قردو هرنمان هاللي مامو مقا عيد الالادو حالي عثمان انتاسو رنتي حالي دي دعاف ماذا يندوه اي ادي ادو ليتين او فيسبيليتي قاما قايب كدو حارق و لو اها وكبوه سيبا الا سدح بيرسنتيج كدب مركين مامو سوك حيني ان وحن تقني لختر نختار بينو جيني تشيك اب كيبل مري ولا سو تشيكين جري نعرف مات كيدين دهردن وحو دكتور كنو شيغي ان مامدا اي كغا فرمين ان دهي بيو كاسو اي ام كدافتي مامدا خليقي قلينكا كديب وحو دكتور كو سو قري دووين سكونيا 3 بلود دووين كاسو كاوينه مامدا ان اي خيديديد ديغي اندها مرا ان كور سو قادان او اي بي هنه كنوغان ان شاء الله استحلال بلود لوكسو دونا اي دوين كان قادان دونتا ان رنتي حالدي دعاف ما دا كلا مرك لغا ما دا حالدي دعاف ما دا اندا حالدي دا كلا غود ما مخليمو waxa way runtii xaalad aad iyo aad u xun bay ku jireen qoys ahaan kadib markii aabaha family-gu uu yahay qof dhimir aha oo muddo imika 3 sanadood ba la leeyahay oo raqi ruux meel uu joogaba aan lahaynin een ma maxali oo dadidu tahay statin waxaan noo sheegtay in dhashay 4 carruur 3 namood iyo hal gabadh kadib markii aanu sii wareysanay waxaan noo sheegtay ma maxali in 3 namood oo mid kamid yahay een waliba kibiir jiray oo kamid yahay maxabiista lagu qabtay lascaanood iyo sidoo kale waxa la joogtay inteedii oo iyada inteeduna da u gooday hooyadeed da inay dar yeeshay la joogto hooyadeed oo da xagga kala warayso maamada guriga waxa ku nool een sidaan idin soo sheegay inankeeda iyo 3 carruur oo ay u tahay oo wiilkeedan la saacanood ku xidhan u dhalay iyo inteedii oo dar yeesha waxaan wareysanay baahiyaha qabto maam xaliimo baahiyaha guud ee xaafada ka dhex jira waxaan noo sheegtay turuntii inaanay mararka qaar daanay shirin bade wax dhaqaalo dheeraad soo gala oo ay wax cunta cunaan horta balintaan waxyaabihii kala loo imaadeen in dhinacii cuntadii iyo 3 waqtiba laga yaabi jireen mararka qaar hal waqti cunaan mararka qaar iska qatanaadaanba maamad waxayna war sheegtay in baahiyaha gaarka weliba khaasatan qotob daruuriga aanay habayaraatay waxay istaa jirin sidaa darteed waxaan u koor galay sidii aanu maamada nolosheeda aan xoga bedel lahayn ee aan ugu sameyn lahayn bal at least ugu yaraan ahaan noqotay bal il dhaqaalo oo kalo bal meel ay wax iyadu ka sameysan kareyso waxaanu u koor galay inaan u soo adeegno oo aan u soo sameyno bosher yar oo ay chaararka ay wax kaga yimi karto iyadoo ka baa mushteri kareyso waxaan sidoo kale aan u siibinay inaanu shiid aan u soo dhigno ay laftirkeeda chaararka yimi karto oo ay sidoo kale ay haftahan ku yimi kareyso waxaan sidoo kale u soo iibinay maamada laba raashin labadaas oo raashin oo kala ah mid ay guriga dhigtaan oo nolol maalmoodkooda u isticmaalaan iyo mid ay miismiisto oo markaan eegnay xaaladda ganacsi ama ay ku sugan yihiin deegaankoodu waxaan ugu garanay oo kala tashanay maamada waxyaabaha aynu sameyn karayno ama laga iibsan karo iyadu ogtahay marka waxaan u soo iibinay raashin iyo miisaankii tukaanada yaala lagu miisay kaasoo ay ku miismiisay tukaanadana kaga iibinayso waxaan sidoo kale u soo iibinay khudrad ay ka qanacsato oo ay jaararka ka iibiso taas waa labada qanacsi saddexaad oo waxaan u soo iibinay duruuc iyo duruuc shiida oo ay ka iibinayso jaarka sidoo kale iyo shalmadihii oo laga iibsanayo waxaan u soo iibinay kaarooto iyo mashiinkii ay ku shiidan lahayd maadaama indhaha u fiican yihiin kaarootadu waxa sidoo kale aan u soo iibinay qalin quraan iyo kitaabkiisii wada socda oo ay ku akhrisanayso iyadoo kaliyana maaha sidoo kale caruurtuna ugu ku akhrisanaya suuradu waa dul saareysaa isagaa toos magaca suuradu maad saareysaa isagaa toos wada akhrinay give me from below ilaa dhammaan isagaa ku wada dhammaystiraya
كلي مر هدي ما مضوا حس أدي قالوا دم مشتري ما مضنا أي the major problem كده واحد حاجة عندها وحاولنا أحسن إن لو جود درد فيتم منسكي وحياله إن فقد أسوء لها إن عثمات كده نكر قاد لها سدى درد وحنقص درد فيتم منسكي ونحسنه سدى أوميجا 3 جي فيتامين A جي يمد multi فيتامين ولا غير ما فيتامين أي لبضن كتجن إن يوصل كابته which means the إن يفزيكلي حتى هان إن ما دام ودفاع هدر صرينا يو إن الدوين كي ومع أسوأ قري نختار كنا يسفي عن وش قين دونا هل كان بروجرس في عن وكده عدونا and also ما دام هو أي مامود النشك تيني هبين كي كو أذكر تهيني دبده قبطه أي سواح تجودته وحنوصل يبين أي بريرة تاسو أسه ليس إني درنتو وحيله كهرة يا ما and هر مريسة أو ده إيريا دي ماله وكل شيء كسميش مريسة وحدي ديسة إنتي أشرتو إنت مال أشرتو تانو أسوأ كرديني وحنو ملاين يعني كعاون صد مامود إني سفي عن هبين كي يضن ده ورورين إني هوش يدجودته كل وادي نوع عبتي إن هبين كي أي كوجو أذكت هاي إن البحضو دي بدأ وحكر هذا سو مركا ما دام أنا هدر برتن كوك يعني ترى مسألة ده وتكفى إيدي دون تام محبي كوسا هاي واد فايدة سايو سلا صدرنا سهتا دون تو واحد أركس سه وحيكو سهر توقي إن هذا استراحة معنا عيرتد وكنت أجرسة حكوا وتروز هذا وكنت أجرسة فايدة وعي أفت الوعي أيضا بوقف يعني marka kale hooyo shalay waan ku nimii waan ku wareysanay and howlban magaraysa ugu haar galo marka waxaan dooneyna ka soo bilow dhaqtarka markaan ku inay xaalkaaga shalay xaalki maanta alxamdulillaah hooyo shalay to farxad adduunka farxad ka weyne may jirin de maanta na kaba sii daran marka ilaahay waxan filaya haydin ka jisaasiyo ilaahay haydin gargaaro aniga na dareenkayga iyo farxadayda lama ba soo koobi karo wax la soo koobi karo ma qalay mashruuca kan madleba waxa muudan in la xuso in uu jiro premium bank aan arinkan fan gelinaya marka kullay waxa jirtay de shalay xaafad ba joogtay cid ku soo socotay cid waxa soo dhumaad war qabin and kullay maantana waxyaalo badan ba iska ka bedelay marka isbedelka soo kale maxay maxaad ka leedahay alxamdulillaah farxad farxad weeyaan الحمد لله إلهي أم بالجهرة شو جاي قلنا إسكم مد بموه عند شلا يمانت ده ها ش ما أنت فرحت بندرامة يي شلا فرحت بندرامة أولاد إذا بقاطي نختار كي بالله يجي هبين بركي بالله يكاني لبقية تبان كي شلا وام ريسنا يصير إلهي هيدن كتش سائسية يا مركا ده الحمد لله هو أدبنا فرح سنة aan waxaad nooga sheekaysaa markii aad dhaqtarka joogtay waxaad dareemaysay maxaas lahay walaal kulmaysaa maxaas lahay baa ku soo hirgalay de waxan lahaa waa lagu qaliyo de khayr bay noqon baan lahaa khayr yey noqon doonta de khayr kina ilaahay uu ka dhigo de waa tii inta la sawiray la yiri biya ku xidhanay in ha joogto laba bilood de wooyinkii baa la soo siiyay de wixiga maqaniba ma jiro الحمد لله وحلي على وحي جم قني متشره وحي لهاي لقوم هدية ويا ها ركا خير بين قني سهو يا خير أنا ما مكلي أنت أنا دخترك جينين حالات باتكو سجناء حق عافية ما تكمل كلا يقو مركها بالحالات ده عافية ما نلو ده أكسيد بيا حيد والله ده عافية ما تكاي قدمو وأنا أحسنين إن دوان حنون سناي إما كنا وحابد مودة إن أنا حنون بيا هينين فرحت درتين إن الحنون بيا هين بد مودة ها والله إن الحنون بيا هين بد مودة إن هل كان وان فديو روح إسلام ما نبرية تجن كل كلا يلاها إن لها ما تسلم تلاها ما إلهي إلهي ما نبرية تجن ما نورين ترى إلهي إلهي نو كاي كان يد كور ها إلهي ما نبرية تجن نعم دت كوت تكت واحد نرى كتش حتى واحد كان يسوع نا إلهي ما نبرية تجن يا نورين ترى مركا إلهي وحقوق تلاقي ما وعي سد ها وذهلسة أما هكا دبها ودعه أما هراها وصادعه بحي إلهي حقوق تلاقي وذهلسة وحادة مدى شو قد عيا ترتن في سوق لأي مدى برنامج كترتن كادي قبل شدة وحاسدو أقل إيقنا هدى سوق لأي حبناها قد دا قرصور كبرنامج كترتن كادي قبل شدة بالمركنا إنه كلا برانا وحبناها هاجا إياه برنامج كادي قبل شدة
حمسة عمر كتشوغو أغاسمها ترتن كأديق بلشادة يتشامع دها سوماريلان حمسة واسمة فلكش قيلة يي أديق بلشادة مدكة بدن لبية طبان سانو وبره وحكرده يتشامع دها الدالك غارهان كولية دا علمي أديق بلشادة وقرأ قبوغ دعدا يردوغشو لغا قرأي حالة دها بلشادة سهرة عبد الرحمن أحمد كاهن سهرة كي وأديق بلشو او کاش قیس سما فلکا یا عاونتا داد که تبالایسان این که بدن مدل بیه تبسنا وعده بولشو او حالا بورته اورلیال بدن اول بو تاجرای داد باهن تی دو وقتی دی آبارها دوفان ندا بله رمضان یه وحیابه حالا میت که و قویه نت که هول گشا هیده عالمی گه شیخ حمسه حبیب حسی و میت کمیده علوم ده سومالی لان و حکر دیگه مساجد ده هر قیس و توابره یا قویه هم بحیه توابره لحیره اسلام که یا دقاره و قرآه گبو گبقل مشروع یا مشروع و که هده یا سامین ته یا هرگلین ته فکر ده گنعسی و میره داره فیاد عمر یره و سمافله یا فنان عان و کشقیه أديق بلشادة إن كبادان تدابا سانو وآساسها يهو غامية أوروكا سمافالكا إفواد فونديشن وكا هولغالا دالكا إياقار كميدا دالالكا عالمكا يسو مالدو أي دكتو كوحدة تاغيرو أرمستو سو دوادا كوحدة أرمستو ومدعوذ بيهي تاغيرو شقدي الله دير وحي هيديني عاويان قف أرق النافكة ودنير ونرشي سنوح موغضة أي كبدلان وحد هيستان لبا دقيقو إن أتخصو كوبتان وحلالي وحي عقبتين سؤال هذا سلام يا مركه هوري مركه انت لغا يماده كلي دي بروسسكيغان و خكبلوداي اسلامينيت كان ماشي كدقاقناي غوبتي بروجكتغان لو كديباي مركه دان هلكا ايدي كبلونا نمبر 1 حن اسكو داينا ان انو اوغانو دي لايك دخاتيرتا ان انو هورتا بوقونو ان اسكو داينا مالمه اي وخقلان ان انو اوغاناي برايسكي واخ نغو قادي كران يا واخ نغا دين كران سو انت مركه ان سميناي ان اوغاناي ان دكتور ان مناسبنا ان لهشيناي اي انو تغناي دي ريسيرشكيغ وان بلوناي marka waxaan ka bilownay halkii ugu horeysay ahayd in meelaha horta dhaqaatiir maanaan u tagin waxaan sanaynay qolay dhaqaatiirtu chances bay leeyihiin magaranaysa kol list bay ku jiraa damaanad loo imaan bariba loo imaanay marka meelaha isku raranka halka waxaan ka bilownay inaan state house ka tagno state house ka aan undayno adigu like 2 hours meesha ku jirno dadkii eegno inta markaan ka weynay candidate ki noogu fiicna ayaanu waxaan tagnay meel kale oo ay xalad dhaho oo isna ADB ah ayax markaan tagnay ma isagana soo maray isaga laftigiisa waan ka weynay markaan inta maray al muhiim adu dhaqaatiirta ma isna baa hada chance ya marka waxa ugu horeysan tagnay wuxuu ahaa manhel isaga laftigiisa adu waxaan ka marnay saddex qof meelaha saanu eegnay saddexda qof waxay noqdeen kuwa de category-geegi ku filan waayay ama ku soo bixi waayay waan iskaga tagnay waxaan tagnay laag barako oo ah dhaqtarkan markii hore si calaamadsanay isaga laftigiisa dhowr qof noo tilmaamay dhowrkii qof noo tilmaamay waxay noqdeen kuwa aan nagu munaasibahayn almuhiim adigu ah alxaasilka waxaan noo tilmaamay ADB ku yaala ina mooge kii markaan tagnay 3 people aan ka you know urursanay researchkaygi ayaan 1% ka helay aan ku qanacnay so yeah runtii hawl weyn baa qabateen ilaahay subxaanahu wa ta'ala in ka abaal mariyo waxaan maraynayaa kaliya ducada hooyadaas oo kaliya ina ku tamarin doontaan sanadaha soo socda oo dhan su'aalaha inuu gelayna waqtiga aad inoogu yar waxaan ka bilaabi doonaa markan saharakiin soo dhow sahra wal bad adbal ma santi saakalla khair hawl kala weyn baad qabateen balqis waxay sheegtay process dheer baad marteen marka laaga kooxdiid ka horeysay saddex ADB baad ku marteen laba isbitaal distance ka magaalada dhan baad ku marteen caqabada ugu weynayd la kulantay maxay ahayd soo mashruuc inuu guuleysto seebana dugo guuleysatay ADB-da marka la marayo duruufo badan baa yaala sidee baad criteria inta qofka ugu soo qabsatay dadkii kalena aad buuqooga u satel gareysay inaad xaliseen aad doonaysatay ha qodobka labaad aan sheegay dhaqtar baad geysay saddex bilood bay doon soconaysaa waxan inaan miscreen kala ma kala garanayay arageega maraja jirta after 3 months inuu u soo noqdo iyadoo in yar wax may arkaysaa su'aalahaasan isweydiinay aad baad u mahadsan tahay su'aalahaadna weydiisay su'aash koobaad haddaan ka jawaabo haa caqabado badan wayna la kulmeen oo markii lanoo dhiibay waraaqda ama kiiska waxaan moodinay kaliyaatay in loo baahay indhaha in la jeexo marka intaasoo qof
indhaha markaan weegnay IDP kaamiyada marnay waxa la nagu yiraahday dadka qaar in la nagu yiraahday dabadunba wax laga qaban kara halkan wax rajo ama le qaar la leeyahay jeexid ma baahna just the wooing kaliya tilay noor rajo laga sugeeyay sida imika gabadhan soo helay kala ah marka wallahi caqabada ugu weyn ee na qabsatay waxa ahayd in loo baahnaa markan kiiska bahalaynay inay dhakhaatiirna raacaan kasi anagu waxaan ma garanayno marka la eego indha jeexista ama qofka inuu u baahan yahay indhaha marka waxay ahayd markan qofkii kaxayno geyna shaybaarkii waqti dheer bay qaadanaysay in qofkii la shaybaaro haddana dhakhtarkii loo geliyo ugu dambeynta natiijada noqonaysa inay noqoto qofkan ma loo jeexayaa indhihii aniguna taa raadinaynay taas ay ahayd marka caqabadana qabsatay waxay ahayd in dadkii xanuuno kala duwan leeyihiin in tan doonayna iyo kaliya tan aan laga kala aan laga garan karin su'aasha labaad bismillaah su'aasha labaad ee wiid saxayd ma maleenaya maamadu sidoo dhaqtarku noo sheegay isheeda bidix waxa feasibility-geeda ama arageedu wuxuu ahaa 3% inay isha bidix ka arkaysay xagga isha midigna 5% ka arkaysay oo waliba say maamadu noo sheegtay markuu gobolku dhaco inaanay waxbaba arkeenbaba ilaa ay la kaxeeyo ama la gaadhgareeyo mooyaane su'aashii ku dhex jirtay taa ahayd daweynka la siiyey maxuu ahaa maxmuud tarayaan haa daweynka dhakhtarku wuxuu noo sheegay in 3 bilood kadib ay biyahan indhuhu ka bixi doonaan oo markaa dib loo eegi doono indhaheedu inay caadigood ku soo noqdaan oo rajo fiicanna weliba laga leeyahay sidoo kale dhakhtarku wuxuu noo damaanad qaaday in 3 bilood markay dhammaadaan inuu adeeg friyo bixin doono oo annagu soo kaxaynoon maamada 3 bilood markay dhammaadaan su'aasha saddexaad ay ahayd waxaa loo kala dhigay muxuu ahaa ganacsiyo kala duwan oo yar oo isku dhex jira sustainable miyihiin haa sustainable way yihiin oo maanta markii aan u soo yibinay khudradda sidaan idin sheegnay waxay dhex deganta IDP-guna sidaan wada ognahay dawaa dad dhaqaale ahaan iskalow ah oo dhaqaalahooda hooseeyo oo ku xidhan inay maalinba dee qutulyoonkooda ama waxyar usoo dhacay inay kusoo iibsadaan adeegooda yaryar waxay xaggaa uga abuuraysaa ganacsi yar oo ah in maamadii si maalinla looga adeegto waxaa la maamulayaa sidaan idin soo sheegnay ininteeda oo la joogto guriga su'aalahay aan idin weydiin lahaaba sahra idin weydiisay aad bay u mahadsan tahay allah idin barakeeyo anigu hal su'aal baa iga dhex muuqday oo qalin qur-aan baad hooyada u soo iibsay higaada miyay fahamsan tahay miyaa ka waraysatay marka mise idinkunbaa caashaqay inay qur-aanka iska dhegaysato horta qur-aanka sababta nagu soo yibina wuxuu ahaa in ay maamadu tiri ay noo sheegtay inaanay dhibaatooyinka ugu badan inaanay wax arkeyn ay ku hayso inaanay qur-aankii oo kale akhrin karin oo ama ma lacala meel aanay ka dhegeysataani jirin baba aanay raadiyo haysanin marka sababaha nagu soo yibina wuxuu ahaa in maamada iyadoon dee wax dhiba aanay gelin in qalin qur-aan usoo yibino oo aanu barno sidii ay u isticmaali lahayd waxay sidoo kale noo sheegtay in caruurteedu ay malcamada dhigtaan oo ay laftirkooda ay u baahan yihiin wax qur-aankii u mariya aad iyo aad u mahadsan tihiin shaqo fiican baad soo qabateen maamada mataqaan maqribka marka la gaaro macalimidka waa dee wax yar arkaysaa ubadkan kale ayadu ahayd ma kaxayn karaan oo dadi habeennimadu baahto inay socoto inaanay keliyad iyadu socon dad qaan gaara ama kaxayn kara iyagu ma yihiin say u caawiyaan horta sababta ugu weyneen maamadu marka noo sheegtay inaan wixii maqrib ka dambeeya inay socon karin sababta ugu weyneen waxay ahayd aan usha loogu talagalay qofka indhoolaha ama araga naafada ka ah inaan usoo yibino ushaasoo special hayd oo bixinaysa sensor u sheegay qofka in markuu meesha dhigayo oo de obstacle ama caqabad ay hortaagan tahay aan u mari karin si aanu qofka xugu noqon su'aashada haddaan usoo noqda haa hadda laftirkeed hadduu baahta inay caruurta caawiyaan haa caruurta haysa waa inta u dhexaysa 15 ilaa 22 waxay sidoo kale u joogtaa xaafadda oon mar laba ka maqnaan ininteeda ay dhashay premier wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey premier bank waxa uu kuu fududeynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bankigu leeyahay adeegsiga premier wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn premier bank haddii aad ku leedahay akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh premier wallet iyo kuwa aan lahaynba si fudud ayaad uxoga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada ha ahaatay iskuul ama jaamacad
waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash garaynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. furasireedka Mastercardka ayaad ka bedelan kartaa. waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoon u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. adeega online banking ayaad ka dhexelaysaa Premier Wallet. telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasto aad ka samayso Premier Wallet. la soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.